السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا خيرتي دي دمانتي مبالك سو دوني دافيد كي جوكتان وقت كسو جوكتان با وناكسن وحمالي تلي سوي دي سؤال سؤال شن رنهانتي وادلي يابي دون تام مركا عن كل وداغو انو بو دبحانتي لما يابين مركا ما انت واقع اما بلشد وحي كسو كنت هاي عن قود اهم بفيريو وحانا انت انا سؤال شا او قد قلنا امركا خورا سمينيا جوجل داير وحانا لا تلما ما شنتي سانا با قويسيس سومالي دي اللي تاغو بقول كي بالليحدن وادمان هدينا با انت هكبطنين in kastoo isin jirin statistic maanta la oran karo waa la taaban karaa laakiin sida ay u badan tahay 160 waa duman labada sano ama 3 sano ugu horeysa ayay duman qoysaskaas inta ugu badan inta kalena tartiib tartiib ay uga dambe yimaadaan taasoo keenta in infar badan oo dadka ka mid ah maanta uu guursanin inayba guurka laftigiisa ka baqaan waxaa la arkaa dhowr boqol oo doolar laga bilaabo ilaa 80,000 oo doolar aroos gaaray in la dhigo waxaan xusuustaa aroos haddii kor laga shikeeyo 80,000 oo doolar ku kacay laakiin 6 bilood mise 7 bilood markii reerkii wada joogeen ay kala faaruqeen laakiin isweydiintu waxa weeye arooska qaaliga ah ama raqiis ku doonaba ha ahaado labada qof jacayl bay isu keenay maxaa kala diray dhibaatada jirta waxay tahay qof walbaaba marka uu guursanayo wuxuu haystaa guriga uu geli doonaa inuu janno adduun yahay oo wax mushkiladii innaba aysan dhexoolin xaqiiqaduna waxay tahay guri walbaaba janno waa noqon karaa laakiin wuxuu janno u yahay ciddii u dadaasha oo u shaqaysa dadaal fara badanna ku bixisa haddii dadaalka aadan diyaar u ahayn dulqaadkeedina aadan lahayn waqtigeedina aadan siin karin waa waxa keenaya in gurigaas uu dhaqso u dumo waa waxa keenaya labada qof inay iska hor yimaadaan badi labada qof ay isqabtaa marka ay mushkiladii dhex timaada ama ay murmaan kibir iyo qab iyo isla weynan iyo dhulmi ayaa keena in gurigu uu dumo maxaa yeelay qof walbaaba wuxuu rabaa qofka kale inuu ka aargoosto sidii inuu yahay cadowgii ugu weynaa dunida الله سبحانه وتعالى وحوت المامي هن لباس لكم وأنتم لباس لهن قف الباب قفك كل لبس يدربوه قف دركي سعادة وأركي قف دركي سعاية مجرى من سوق مريم ما أنت دوت استعجو ودركي سعاي كل الدالو تذكر لما يوفيرنا يا وين الله يعبيان طبعا صح كورن قفك ما أنت دركي سظل منيا وأنت الضبقة بتسي جبية أسكا كوجبانية صح badi maanta dadku waxaad arkaysaa in marka hore been la isku shukaansanayo khiyaali lagu socdo waxaan arkaysaa in fara badan oo maanta xaasasa ayaa marar fara badan waxay ila wadaagaan fariimo aad u tiro badan waxayna inta badan ku soo ururaan ninkaygu maanta ima jecla shalay markuu isoo xiragelinayana wuu jeclaa maxaa yeelay waqti ima siiyo oo ilama fara ka ciyaaro oo ilama kaftamo waa sax inuusa kula kaftamin inuusa kula fara ka ciyaarin waa wax jira laakiin isweydiintu waxa weeye maxaa keenay in gurigan shalay jacaylka lagu dhisay maanta inuusan jacaylkaasu jirin maxaa dumiyey maxaa baabiyey jacaylka badi dadku marka ay guriga soo gelayaanba jacaylka markii ay guriga dhex keenaan farahay ka qaadan maanta baabuurkaagu haddaadan daryeelin ma shaqaynayo muddo dheer wuu fariisanayaa intay doontaa qaadato jacaylkuna waa sidaas oo kale labada qof qalbigooda jacaylka midba midka kale u fadhiya waa sida beer ubax la waraabinayo haddii aadan waraabinin oo aadan beertaada ubaxa aadan daryeelin oodan ka shaqaynin oodan bahalaha iyo dadka soconaya ka ilaalinin ubax qurux badan kama soo baxayo geedkii markuu wax yar soo baxaba waa lagu tumanayaa waa burburaya haddii marka inta badanna burburkaas waxaa keenaya waa muranka tirada badan waa kalsooni la-aanta waa isdabagalka iyo isbaaritaanka in labada qofay wax kala qarsadaan waxyaabahaasoo dhammi adigu ma dareemi kartid laakiin waxay keenayaan si tartiiba inaad u kala durugtaan maalin walba waad kala fogaanaysaan inta yare dhacdaba haddii aan la xalin oo aan markaa murankii dhacay qaybta jacaylka u dhaawaca gaarsiiyey haddii aan la soo celin oon laga shaqaynin tartiib tartiib baa loo kala durkaya ilaa labada qof marka dambe ay dareemaan qofkan maxaan u guursaday uu soo istaago wayna dhacaysaa haddii marka labada qof aysan isdaryeelaynin maxaa yeelay markii hore waxaad arkaysaa gabdhaha badankooda hadda waxay ka dacwoonayaan ninkay waqti ima siiya lama farakayaan markuu shalay ishukaansanayay saan maahayn bay kuleyi isaga ay baryayay isagay odhanaya saacad may siin kartaa maanta daqiiqado yar ma ku arki karaa maanta maxaa fariin igu soo qori weyday laakiin anigii baa maanta baryaya dhibaatadu maxay ka timid inta badan dhibaatada waxaa keenaya waa jacaylkii iyo daryeelkii shalay aad isku soo guursateen guriga markaad soo gasheen baydaan daryeelkii barti ka sii wadin qof walbaaba qofka kale fariinba fariintay ka qurux badan tahay buu u diri jiray hadalba hadalka uu ka macaan yahay buu kula hadli jiray badankeennu meeshaynu ka qaldannahay waa halkan hadallada xaaraanta inaka ah oo qaldan oo qallafsan oo ilaahay inoo diiday baynu marka hore ku hadalnaa markaynu guriga soo galno xalaal noqonana hadalladaasa xaaraan noqda maxaa keenaya waa qaladka bulshadu maanta si u fakaraysa badankoodu haddii wiilkii gabadhu aysan istaataabanin haddaysan sidan samaynin haddaysan maasijo fara badan isoo qorin i love you haddaysan ka tira badanin gabadhani ma jecla jacaylka dhabtaa waxaa la ogaadaa marka guri la wada galo
jacaylka dhabta waxaa la wada ogaadaa marka labadiinu isqabsataan oo muran u yimaado qof walbaaba sida uu dadaal u bixiyo oo uu u xalliyo mushkilada. Waana xaqiiqad dhab ah, labada qof gurigoodu janno waa u noqonaya, laakiin qofkii u shaqaysta oo u dadaala ayay janno u noqonaysaa sida jannada aakhiraba adduunyada intaad joogta ay shaqo kaaga baahan tahay. Waxaadan u shaqayn oo dadaal ku bixinaynin kuma raaxaysanaysid. Waxaana jirta oo aan odhanayaa rag fara badanoo waxaa jira, anigu aan idhaahdo ragga Soomaaliyeed waa kuwa ugu liita, waa kuwa ugu liita, darajada ugu hooseysay taagan yihiin. Waana ragga iyagoo Ilaahay awlaad ugu nicmeeyey, gabar yaroo dhabanna gududana hadda aad aragtay. In aad dafirtid xaaska Ilaahay kuugu nicmeeyey iyo awlaada Rabbi uu ku siiyey ee identity-ga iyo aqoonsiga leh ee dhulka maanta dul ordayo socda waa xaqiiqo. In badan baana la arkaa Soomaalidu waxay ku maahmahdaa, runtii Soomaalidu waxay leedahay been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmahdo. Waxay Soomaalidu ku maahmahaan miro gunti ku jira kuwa geed saara looma daadiyo. U fiirso, waxaana laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala baa qofka kan Ilaahay baa bixiya, sax Ilaahay baa iska leh addoonkan. Addoonkan aad wax u dafiraysid ee dartii aad waxaan dhan u maraysid waxaa ka weyn Allaha ku abuurtay, waxaa ka weyn awlaadda Ilaahay kuugu nicmeeyey, waxaa ka weyn waxa aad haysatid, waxaa ka weyn gabadha xalaasha kuu ah ee guriga kuu joogta. Taasaa ka weyn, taasaa ka sharaf badan, taasaa mudan in aad qiimaysid. Laakiin badankeen waxaynu horyaalla Ilaahay 3 iyo 4 buu inoo baneeyey, laakiin xiniyaheedii ma leenahay wey isweydiinta. rag fara badan baa waxay Ilaahay 3 buu ibn Ilaahay 4 buu ibn waa sax Ilaahay mathna wa thulaatha wa rubaac markuu yiri maxaa la tilmaamay fa in khiftum alla ta'dilu aw cadaaladi. Cadaaladdu ka waxay ka bilaabanaysaa inaad run sheegtid, inaad Ilaahay kaga cabsatid waxa Rabbi uu ku siiyey, oodan been sheegin. Tan been baad kusoo xiran gelinaysaa awlaad iyo xaas iyo caruur meelihii baad leedahay, waxaanad weji ka raadsanaysaa, tan waxaadna ku waayeysaa wejigii Rabbiga ku abuurtay. Oo been cad baad afkaaga ka sheegaysaa, Ilaahay nicmadii uu ku siiyey kuugu nicmeeyey baad leedahay, Ilaahay ima sii nicmada, ogow Rabbi waa ku maqlayaa. Su-aasha daba la soo weydiiyey baa waxay ahayd, gabadhu waxay soo weydiisay nin bay qabaa laakiin mid kalaan jeclahay, laakiin ninkan ay jeceshahay maaha mid ay xiriir hadda la leedahay ama la hadashayo wax lamid ah. Ee waxay leedahay maxaan sameeyaa? Haddaba qofku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayo aynu ka leexanno mushkiladaha noocan ah yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in indhaheenna aynu laabno. Indhahaaga marka aad laabi weydid oo aad Instagramka iska gashid oo Facebooka iska gashid oo wiilasha tan dee wada filterka saaran ee niikinaya meel walba aad daawatid, qasab qalbigaaga saameyn bay ku lahaanaysaa. taas waxaa dhici karta in saameynta qalbigaaga ay ku yeelato in waxa Rabbi kuugu nicmeeyey guriga kuu jooga xalaasha kuwa uu kuu muuqan waayo. Sidoo kale markay raggu suuqyo taagyada ay badan yihiin oo suuqyada ay taagtaagan yihiin, inta badan maxaa dhaca maanta dhan? Siduu gabar saacad iyo laba muraayad soo hortaagnay oo isu soo meekab garaysay, marba dhinac uu isha ula raacayo, maxaa dhaca marka uu guriga yimaada? Tan guriga joogta oo ma muuqanayso, maxaa yeelay maanta dhan indhihiisa flashka marayay waa wuxuu la yaabo maanta la soo arkay. Taasaa keenaysa gurigiisa qofkii inuu ku qanci waayo. Haddaba labadan indhood haddaad ka adkaan weydid, masiibada noocan kugu dhacaysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ina siiyo amar ama uu inoo sheego, waa mushkilad soo socota xalkeedii hore lagugu sii dhiibay. Rag iyo dumarka kay doonta noqoto, waa in indhahaaga aad ka laabtid si Ilaahay waxa uu kugu nicmeeyey xalaasha ah siday kugu muuqdaan. gabadhatan marka su-aasheeda waad anogahay waad la yaabaysaa, laakiin talada aan ku siin karaa waxay tahay walaashay, mid baa xalaal kuwa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, midkaa Rabbi ku mahadi. la in shakartum la aziidannakum, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay waxa aad haysatid markaad Rabbi ku mahadisid, jacaylka yar eed u haysid maanta ama inta yared kula joogtid markaad Rabbi ku mahadisid, Allah subxaanahu wa tacaala jacaylka wuu kuu kordhinayaa, wuu kuu kobcayaa. badina haddii indhahaaga aad ka adkaatid, waxyaabaha kale dhan kuma muuqanayaan. waxa Ilaahay uu ku siiyey oo keliya ayaa kuu muuqanaya kuna dhadhamaya. laakiin waxa keenaya in maanta waxyaabaha inaga qasaya, waxyaabaha aynu haysanno oo nicmada aynu ku muuqan la'yihiin, waa waxa kale oo aynu fiirfiirinayno, waa waxa kale ina la weynaanaya marka dambe. qofkuna marka uu wax aad uga fakaro in badan, waxaasu waa ku weynaadaa. fakarku wuu weyneeyaa, waxa adiga aad ka fakartid way kula weynaadaan marka dambe, ilaa waxyaabaha kaloo dhan ay kuu muuqan waayaan. haddii mushkilad yaroo ku haysata aad maalin walba buunbuuniso dul istaagtid, way kula weynaanaysaa marka dambena waxay daboolaysaa nicmooyinka kaloo dhan, nicmooyinkaasuna kuma muuqanayaan. taasoo keenaysa inaad dafirtid waxa aad haysatid, aadna garan weydid waxa Rabbiga uu kuugu nicmeeyey. dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.